السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن داوديال كسو dhawaada xibinta ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed xubinteena haddii aynu ku daafurno kooxda kubadda kolayga ee Hegan ayaa dib ugu soo laabatay wadadii guusha iyadoo hadda hogaanka u qabatay horyaalka 27aad ee wiilasha kubadda kolayga kadib markii ay ka adkaatay kooxda kubadda kolayga ee Dekada kooxaha Hegan iyo Dekada ayaa ku kulmay garoonka kubadda kolayga ee Wish Stadium ee degmada Cabdilcasiis iyadoo ciyaartooda lagu qiimeeyay mid kamid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa horyaalka kubadda kolayga oo ay sanadkan ciyaarayaan 8 kooxood waxaana daawashada ciyaartan dhaxmartay labada kooxood ee xifaaltamo ee Dekada iyo Hegan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ku jiray xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga mudane Saciid Faarax Ducaali oo dhawaan dalka dib ugu soo laabtay waxaana sidoo kale garoonka kubadda kolayga ku sugnaa taageerayaal aad u fara badan kuwaas oo aad u jecel daawashada ciyaaraha kubadda kolayga labada kooxood ayaana halkaasi ka soo bandhigay ciyaar aad ay ugu riyaaqeen dadkii soo buux dhaafiyay garoonka kubadda kolayga ee Wish Stadium ee degmada Cabdilcasiis hardan culus kadib ayaa waxaa guuleysatay kooxda kubadda kolayga ee Hegan oo kala hore ka careysneed guuldaradii ay kala kulantay kooxda kubadda kolayga ee Horseed Hegan ayaana ugu dambeyn waxay la timid 63 dhibcood halka kooxda ay la ciyaartay Dekada iyana ay keensadeen 50 dhibcood waxaana sidaasi 6 jeesto iyo personal ku guuleysatay kooxda kubadda kolayga ee wiilasha Hegan kooxda kubadda kolayga ee Hegan ayaa hadda hogaanka kubadda kolayga waxa ay la wadaagtaa min 13 dhibcood kooxda kubadda kolayga ee ILS halka labada kooxood ee Dekada iyo Horseed iyana ay wadaagaan min 12 dhibcood haddaba markii ay soo dhamaatay ciyaartii adkeed ee labada kooxood ee Dekada iyo Hegan ay ku hardameen garoonka kubadda kolayga ee Wish Stadium ayaa waxaa warbaahinta qaranka gudaha garoonka kula hadlay qaar ka tirsan xidigaha labada kooxood iyadoo ugu horeen uu ku hormari doono xidiga kooxda kubadda kolayga ee Hegan Xasan Basbaas waxaana ku xigi doona kabtanka kooxda kubadda kolayga ee Dekada Sayid Cali Kukay dareenkayga aad u weyn yahay waana ku faraxsanahay guusha aan gaarnay iyo hogaanka aan u qabanay horyaalka dalka maxaa la ii sheegay maanta socdo waxaan aad ugu faraxsanahay guusha aan ka gaarnay naadiga maxaa la Dekada garoonka dhexdiisa geed lagu gambado nin walba xafladiisa ku gambanaa waan u jeedaa inaan waxaan soo bandhignay tii hore aan u dhahay aan maanta muujinay waana filayaa inaan maanta badinayno insha Allah wallahi fariintaan oo horta horyaalka ugu macaada taas waa ciyaar inay naga badiso waxay u fiicnaad in oo macna ay sheeg horyaalku sii macaado oo hadirtan kooxaha hogaanka oo anaka aan ku kanahay koox walba beerta hal mar ay qabtaa insha Allah waxaan jecelnahay torneen in aan sida hadda aan wax badan ka sii bedeli doono haduu Ilaahay yiraahdo waxaan ballan naadiga Hegan naadiga Dekada waxaa la yidhi ciyaar fiican ciyaarta taageerayaashu waxaa la naadiga uu ciyaaray balse waa la iska badiyaa waxaan rajeynaa insha Allah horyaalka waa lugtiisa koowaad lugta labaad insha Allah inaan ka badin doono Hegan weli hamigi muusan dhamaan maxaa yeelay horyaalka uu maraya lugta koowaad ayaa dhamaatay naadiga laga badin weli ma jiro waxaan rajeynaa guurdada inay noqoto 10 laga bartay qaladaadkii la arkay dibna looga saxo ma dhaw horyaalka 2 ciyaar hadii dhamaan ayaa dhiman insha Allah weli rajada ma dhamaan dhinaca kale isku aadka dhinaca isla reebka ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2016 ayaa lagu sameeyay magaalada Nice ee wadanka Faransa xaflad weyn oo lagu shaacinayay isku aadka isla reebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2016 ayaa lagu qabtay magaalada Nice ee wadanka Faransa iyadoo xafladan ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan xiriirka qaaradda Yurub ee UEFA iyo sidoo kale wakiilo ka kala socda xulalka sanadkan ciyaaraya isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2016 isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ayaa sanadkan waxaa ciyaaraya 53 dal iyadoo loo qaybiyay 9 group haddaba groupka koowaad ee ayaa waxaa ku jira xulalka Netherlands Czech Republic Turkiga Latvia Iceland iyo xulka wadanka Kazakhstan halka groupka B ay ku jiraan xulalka Bosnia Belgium Israel Wales Cyprus iyo xulka wadanka Andorra groupka C ee isku aadka koobka qaramada qaaradda Yurub dhinaca isreebka waxaa ku jira xulalka Spain Ukraine Slovakia Belarus Macedonia iyo xulka wadanka Luxembourg halka groupka D ay ku jiraan xulalka Germany Republic of Ireland Poland Scotland iyo xulka wadanka Georgia groupka E ayaa waxaa ku jira xulalka England Switzerland Slovenia Estonia Lithuania iyo San Marino halka groupka F ay ku jiraan xulalka Greega Hungary Romania Finland Northern Ireland iyo xulka Faroe Island
sidoo kale gruupka H ayaa waxaa ku jira isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub xulalka loo soo xulay Ruushka, Sweden, Austria, Montenegro, Moldova. gruupka H iyana waxaa ku jira xulalka Italy, Croatia, Norway, Bulgaria, Azerbaijan iyo xulka wadanka Malta. halka gruupka ugu dambeeya ee isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub isku aadkiisa ay ku jiraan xulalka Portugal, Denmark, Serbia, Armenia, Albania iyo xulka wadanka Faransa oo koobkan martisooraya. isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ayaa la ciyaari doonaa inta u dhaxeysa 7 bisha September ee sanadka 2014 ilaa iyo bisha October 13keeda sanadka 2015. dhammaan xulalka qaramada qaaradda Yurub ayaana hadda diyaar garow adag u gali doona inay ciyaaraan isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2016 lagu qaban doono wadanka Faransa. difaaca kooxda Arsenal Kieran Gibbs ayaa la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono in ka badan 3 isbuuc kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii tartanka Champions League ee kooxdiisu ay ka adkaatay kooxda FC Bayern Munich. wargeyska The Mail on Sunday ee ka soo baxa gudaha England ayaa laga soo xigtay in difaaca kooxda Arsenal iyo xulka England Kieran Gibbs uu garoomada ka maqnaan doono ku dhawaad 3 isbuuc kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii tartanka Champions League ee kooxdiisa Arsenal 2 gool eber ee kaga adkaatay kooxda tartanka Champions League difaacanaysa FC Bayern Munich. ciyaaryahan Kieran Gibbs ayaa la sheegay inuu seegi doono ugu yaraan 2 kulan oo ka tirsan horyaalka England ee Premier League. sidoo kale xidigan ayaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta saaxiibtinimo ee xulka England ay wajihi doonaan bisha Maarso ee soo aadan xulka wadanka Denmark. ciyaaryahan Gibbs ayaa la rajeynayaa inuu garoomada dib ugu soo laabto kulanka quarter finalka koobka FA Cup ee kooxdiisa Arsenal ay wajihi doonto kooxda Everton. tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay inay aad ugu xun yihiin dhaawaca soo gaaray xidigooda difaaca ka ciyaara ee xulka England Kieran Gibbs. daawadayaal xubintii ciyaarahan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. intaan mar kale kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaas nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.